xukuumadda somalilan ayaa sheegtay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay laascaanood ay soo galeen ku dhowaad lix boqol oo qof oo ka tirsan kooxda al-shabaab war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda aamuraha gudaha oo ku qornaa luuqadda ingiriisiga oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee talefishinka c ba t v ayaa waxaa lagu yidhi sida tan xukuumadda somalilan ayaa xaqiijitay in ku dhowaad lix boqol oo ka mid a kooxaha nabaddiidka ah ee uu hogaamiyo fu'aad maxamed qalaf shangalle oo ka mid a horjoogayaasha al-shabaab ayaa soo galay magaalada laascaanood ee somalilan labadii maalmood ee u dambeeyey tani waxay dhalisay walaaciisi soo taraya oo ka dhex taagan maamulka iyo shacabka iloo xogogaal ah ayaa sheegay in ujeedka socdaalka shangolle ay tahay sidii maleeshiyaadka deegaanka logu tababari lahaa diyaarinta warxaha qarxa iyo sidii al-shabaab ay saldhig uga samaysan lahaayeen buroleyda cerigaabo ee gobolka sanaag dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laascaanodu waxaa ku soo badanayay weerarada dadaalada qorista faafinta dacaayadaha xag jidka ah dhaqdhaqaaqyadan ayaa wuxu dhimaya dadaallada ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ku doonayeen in lagu ilaaliyo ammaanka iyo kala dambaynta deegaanka korukaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikrada xag jidka ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonnida somalilan iyo guud ahaan ee gobolka xukuumadda somaliland ayaa walaac xooggan oo ay hore ugu muujisay beesha caalamka hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee madnaqadda iyadoo dhacdooyinkani khatar ku yihiin jiritaanka bulshada iyo dalka korukaca dhaqdhaqaqyada xag jidhka ah kuma eko oo keliya inuu saameeyo amniga laascaanood balse waxa ay sidoo kale awood u leedahay inay ku soo qulqulaan gobolada deriska la'ah taasi oo sii xumaynaysa xasiloonnida deegaanka xukuumadda somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaa qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladan adag waxaa socda dadaallo lagu xoojinayo xogururinta xoojinta amniga xuduudaha iyo hagaajinta isku xirka hay-adaha amniga si looga hortago khataraha al-shabaab iyo kooxaha kale ee xagjidhka ah dowladdu waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka dalalka dariska ah iyo urada gobolka ee ay khusayso inay gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada laascaanood wada shaqayn iyo iskaashi ayaa lagamamaarmaan u ah si wax ku ool ah oo looga qabto arrintan adag sidoo kale dowladdu waxay u soo jeedinaysaa bulshada deegaanka in ay ka digtoonaadaan oo ay sheegaan wixii ay ka shakiyaan xukuumadda somalilan waxay xaqiijinaysaa inay ka go'an tahay nabadqabka iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda isla markaana ay sii wadi doonto inay qaado tallaabo kasta oo lagaga hortegayo falalka xagjidhka ah waxay ku adkaysanaysaa inay ka go'an tahay ilaalinta qiyamka nabadda wadajirka iyo wadajirka ee aasaaska u hadelkeenna axmed siciid xirsi wararka laantaafka soomaaliga ci bye t v hargeysa mhaaasoo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmel waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal soochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqogl